shirkadda Adeera Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee dalka ugu waaweyn ayaa ganacsigeeda ku soo kordhisay qayb cusub oo elektroniya. Xafladda daahfurka oo lagu qabtay dhismaha weyn ee Dora Mall magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka ganacsiga Kaysar Maxamed Cabdullaahi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ganacsiga iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadda Adeera Group. ilaa iyo lixdanayadii ayaa shirkadda tan la abuuray. الله ونحرست حاج عبد عوض يا أبو ري إما كتشيل كيل لبعض أيا قعنت كوه أيا إن قريبه هدنا عاد بوفر بدين هدي أي تهاي حق إندستريز كو ورشدين تا يا هدي تهاي حق هوسبيتاليتي كو تي الله هدي أي تهاي حق كوماراتيس كا وانتو يك يو أدي جيلا كلا هدي أي دي نعك استوى مركز كياكتو at the same time شركتني وحي أبورتي شقة عاد وفر بدن أي أمد أو أبورتي وحنو كل قياسنا تذكر شركتنا شقية toos dad ilaa iyo 800 oo qof ah dadka in direct ugu shaqeeyaan waa over 2000 people ilaa 2000 oo qof wax ka badan ilaahay baa mahadaale ina waxay qayb ka qaadataa shirkadani waxa loo baahay ummada marka ay shirkadani ay lacag ka hesho ee ummada ay u adeegto ummadana waxbay ku celisaa waxaan taariikhdu beeneynay in qaybta lixaad kale ay shirkadani ka qaadato waxa la yiraahdo social ama public development waxa ugu dambeeyay wadada ergaabo maanta laga sameynayo deero oo ah maxjarka iyo as a company contribution ka sameeyaan wuxuu ahaa waa ugu dambeeyay ayaan ri ina wuxuu ahaa 200 oo kun oo dollar buu ahaa walxamdulillaahi rabbil caalamiin waa wadada ergaabo oo kaliya contributions ka kale ay sameysay ama kaalmooyinka kale ay sameysay bridge-yada ayaa kamid ahaa waxa kamid ah lama koobi karo ena marka taasina waxa weeye waxay inagana inaga mutaysatay ummad ahaan anagoo qoladayada uu deeq shaqaalaha mooyaan ummad ahaan waxay inaga mutaysatay inaynu inaguna koor u qaadno mar walba oo aynu maqalo shirkada magaceeda wal fadlu lillaah wa shukru lillaah awa waxaynu joognaa hadaba mid goobahi uu kamida tan waxa inu shiid gareeyay electronicska waxa weeye waa jiilkii labaad waxa weeye mawlid xaji cabdi cawad ayaa initiate gareeyay tan iyadoo ay tahay showroom-kii ugu horeeyay qaar ballaaran oo ka ballaarnay daba socdaan insha Allah waanu han weynahay inay gaadho si dhaqsa gobolada dalka oo dhan inay gaadho iyo magaalada madaxyada gobolada oo dhan shirkadan caanka ah ee qiimaha leh ee deero inda deero isla markaasina ah deero electronics oo lagu soo kordhiyay sida uu tilmaamay mas'uulkii markii dhaweyd ka hadlayay shirkada waxaa runtii markhaati ah in kumanaan qof oo jaali oo ka mid ah muhaabulshadeena ay shaqo ka heleen shirkadda mar walba oo ganacsi cusub soo kordhana muwaadiniinteenu ay shaqo ka helaan waxa hubaal ah in ganacsiga gaarka ah ee dadweynaheennu ay leeyihiin uu yahay ka koowaad bulshadeennu muxuu ahaa ay ku shaqeyso inagoo og dhaqaalaha ama muxuu ahaayey awooddeenna dowladeed inay aad u kooban tahay haddana waxa weeye waxa bulshadeennu ay ku tiirsan tahay waxa weeye ganacsiga gaarka ah kaasi oo aan aad iyo aad u dhiirigelinayno aad iyo aad ugu ducaynayno usoo dhaweynayno una fududaynayno wax kasta oo xagga xukuumadda kaga xirma waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muxuu ahaayey mas-uuliyiinta iyo maamulka deero oo runtii ah shirkad aad iyo aad u ballaaran qaybo kala duwan leh waxaanan ku dhiirigelinayaa dadweynaha in ay muxuu ahaayey ka faa'iidaystaan adeegyadan casriga ah ee loo keenay aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa goobtan quruxda badan iyo nabadgelyada iyo quruxdaas aynu ku joognay ilaahay baa mahad leh midda labaad muwaadinku astaamaha muwaadinimadiisa wanaageeda lagu gartay waa waxtarka iyo nafciga marka uu helo uu leeyahay bulshadiisa shirkadan Deero Group waynu garanaynaa waqtiyadii adka ee la soo maray kaalintii ay ka soo qaadatay waxtarka iyo caawinta bulshada reer Soomaaliland way ku bilowday marba marka ka sii dambaysana waxay sameynaysay horumar aynu oran karo waa wax iftiimaya maanta wuxuun bay ka mid tahay ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya halyeygii horseedka oo ahaa ganacsiga ama ganacsatada reer Soomaaliland hawshii uu bilaabay in aanay hoos u dhicin oo ay kobacday oo raggii uu ka tagay maanta ay wadaan in tallaabadiisii ay hor u sii qaadaan in lagu sii dadaalo in la casriyeeyo in lala jaanqaado ganacsiga caalamka oo ay noqoto muxuu ahaa wax soo jiita indhaha caalamka oo lagu soo hirto marka faa'iido laga helo dadka ajnabigiina way xiisaynayaan oo waa yacni ganacsigu waxyaalaha la arko ee lagu garto heerka horumar ee dal uu marayo marka wax weeye aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa
عيد كسته أو موادينا هي عيد كسته أو أجنبي أه وجرته أو دنينا صدل كنا أوله مركم هو أها إلى دقالة أما فرصته دقالة أردن وزارة جناس هي مالجش جو أدب وسودويني ساسي وحن وسودويني نا أدي أدب حيسوله